guys waxaa idin sheegaya xabso inaad ka degtiin ayaa idin haboona. Haddaad xabso video kale ay leedahay youtuberada qaar reaction ka soo bixiyaan ay macnaha een balan iyo axdi ayaan ka qaadnay inaan lugta loo saaray. Guys, lugta in loo saaray ilaa ay xabso queen maxaa kala dhaxay, maxaa ka jiraaday? Heh? Adiga i dhageysanay hadda, xabso queen maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga 15? Maxaa kuu geeyay? Heh? Aqoon ma u leedahay horta lamawan? Queen xabsa? Aqoon miyad u leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo joogtiin salaamu waa saaxiibkeena DJ Abalingalanga Vingalanga dile. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaantiin dunida daafis meel kastoo aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay guys, Soomaali haddaan nahay waas jecelnahay. Soomaali haddaan nahay dad waxaan nahay isku heliya. Soomaali haddaan nahay waxaan nahay dad xanta iyo dagaalka zaid u jecel. Maxaa idin soo wadaa maanta? Maanta waxaa idin soo wadaa, waxaan arkayay social media inay sheekadan sheeko xun ay tahay ay socoto labadan biriba. Sheekada xun aan ka sheekeynayo maxay tahay? Ha? Sheekada xun aan ka sheekeynayo labadan biri socoto social media dhexdiisa maxay tahay? Waxaan arkayay gabar yar acting ku soo kortay oo maanta wax walba aan u nahay waalid mar u nahay, mar saaxiibo aan nahay, mar abti u nahay, mar adeer u nahay, haddana saaxiibo aan nahay, ay youtuber haddana isla nahay, ayaa waxaa haystaan dad waaweyn. ilaahay weynee, ilaahay weyn oo waaxido, dad waaweyn oo taban mar dhali kar. Heh? Ayaa gabadhii ku mashquulay. Gabadhaas waa tahay xabso queen. Maxaa kala dhaxay, maxaa kaa jiraaday? Heh? Adiga i dhageysanay hadda, xabso queen maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga 15? Maxaa kuu geeyay? Heh? Aqoon ma u leedahay horta lamawan? Queen xabsa? Aqoon miyad u leedahay? Now, aqoon umalid. Waxaa only ka aragtay social medias. Waxay tahay ma ogid. Qofka la la taga ma warqabtid. Meesha ay kasoo baxday ma ogid. Heh? Ma gargartid waxay tahay xabso queen. Laakiin anaga zad ilaa ya waxay tahay waa ognahay. Zad ilaa ya waa ognahay waxay tahay. Okay? Waxaa jiro niman waaweyn oo social media magac ku leh gabadha yar inay daba dhigteen ay ku mashquulayaan. Aniga qof kale I don't care about. Qof kale shaqo kuma leh. Laakiin gabadhaas ayaa gabadha, gabadhaas ayaan u danqanayaa. Qof kale la haysto I don't care about, shaqo kuma leh. Laakiin waxaa idin sheegaa xabso queen waa gabar yar. Ani horta shaq badbaadi waan taagarsanaa. Laakiin xabso queen markay macnaha een oo macnaha een si xun oo ula hadlay, si xun oo ula dhaqmay ayaan ka xanaaqay shaqa. Waxaan ogaa dabcan asi hadduu xasuusto edeno ma aqaani, maktabad ayuu nin ugu shaqeyn jiray, maktabadda ninku ugu shaqeyn jiray sheekha ugu shaqeyn jiray iyo istuudiyahani anaga wa isku dhegnaa. Si fiican u waqaana, si fiican u waqaana. Zid ilaa yaa dadkii nidigma taqaaniin badbaadiye. Hmm? Ma taqaaniin. Istuudiya anaga lahayn iyo maktabadoodii waa isku dhegneed. Shaq badbaadiyan kala. Istuudiya anaga lahayn iyo maktabada oo asi oo ka shaqeynayay waa isku dhegneed. Wax u dhexeey mala. Wax u dhexeey bay raatay malahan. Guys, madaxweynaha dadka kale social media een xabsa eed saaraayo. My brother, aba gabraha ambuu ilaahow, I don't care. Shaqo ma kugu leh. Xabsa queen ilaahay ayaa hebeed siiyay, ilaahay ayaa quruxda siiyay. Markaad rashka aad ku soo walaaqaysiin xabso, rashka xabso soo ku gursaday miyaa ogtiin? Ma ka warqabtiin? Waxa dhexmara ma ogtiin? Rashka iyo xabse abeed wax dhexmara ma ogtiin? Guys, xabso markii la guursanayo waxay ahayd under age ahayd. Xabso markii rashka guursanayo under age ahayd. Maanta rash wax ma ugu baahno. Xabso waa gabar isku filnaatay, waa gabar tagto talabsatay. Guys, runta idin sheega, xabso waa gabar tagto oo talabsatay. Realtyanka Allah aniga ahaanteedii. Madaxweynaha
حبس برنامج بي كنسات برنامج بي وضعته ده كم مسير سن ده أيه كم مسير سن سومالي هذا النهاي أبسلوت وحنا قلنا أنا جا وحلا نهاي كوبي باست كوبي باست برنامج كنسنا مت أي أي دلالة سب بودايو برنامج كني أنا كنسات أسيجا أيوة ما جاك بدلا إسلا برنامج كي أيوة ما جاك بدلا ها إسلا برنامج كي أيوة ما جاك بدلا مدى هايو ان برنامج كسولال كي ايان كسور كان بولا شيدان كسور كي انسان اي او بدشتي اي ما شاء الله فكرت في عن ايو نوكسو كردي فكرت دا انا وان قاتا دن وان قاتا وان وطا ليه مايو محاكوز قري فكرت ما بهستب فكرت ما بهستب برنامج ايا جيرو مرول برنوان شاقا اوخ يوتيوبر دا سوامالي دا بحي يوتيوبر سوامالي كله وغدا سميه هل يوتيوبر او سوامالي او سميني مجرو guys hal youtuber oo somali oo sameeyay majro almost laba sano saddex sano laba sano saddex sano ma ka soo wareegto ka hor ayaa programkaas aniga ka sadaa dil ama dooree waxa laga dhigay wax kale guys ruta idii sheega wax la qarqaray meesha ma yeelan fikradaadi keenso ama fikrada ninki walaalkaada keenay ku xus ku dhe fikrada walaalkiisa saas ayay ahayd wa qashki aan fahmay annasaan aan ka dhigtay waan ku qaadanayna laakiin fikrad walaalkaada keenay hadaa ka dhigtid ha nooc kale waan tii walo jeeda ka shakay ani waxaan haajiray dhalinyar inaas ku keeno ayaa waxaan samay jiray dil amba dooro ha dil amba dooro waxa ku diiday mise waxa ku dishay noo sheeg guys waloge meesha ka soo askumad waloge khad wal wad bedel design kala loo wad bedel guys runta la isku sheego hadda markan program kan oo dadka qaar ay kama seersan yihiin will aya iska laha social media ku jiro will aya iska laha social media will kas program kala baad laga bedelayo asa u jeed program kala baad la okeenay will kas europe iyo dhanaano kulli een qurbo ku nool yahay برادر انت كان سلامه فكرت هذا قروح البدن اد كنستي ما شاء الله برادر وان كو قات اگر سوما دور برنامج الله اني سومال دتينا اونا كفتن كفنانين تلا كفتن كف يوتيوبر الله ها درتينا اونا وحان اونا وحاتي من قناه كوبي قدي ميسين 90 كوبي اودين ادي واخ لا ايمو اونلي ما رياكشن ان لا بخي ميل سو فديست او خولو كلا لو قيل ما fikrad wa ina la imaata amal aan la imaata aad dadka la soo hor fadhiisata haddii amal aad garanaynin ibkeeda laad qof walaalkaadi ayaa waxa laha bal programkaas quruxda badan ayaa keentay hadaan san u bedel ka war ama ka fiican ii sheeg qofku diiday raaymala waa lagu siina laakiin hadda ku mashquulshid gabar yariis ama dad ku mashquulshid wax kale ibkeeda laad guys habsana wa gabar yar gabar yar oo kulligiini idinka aqli badan riyaalsiyan ka hadla habsaa dumar ah habsaa u hadlaya habsaana u danqanaya ha ninka kal ragal haysto i don't care shaqadeed ma ani ahantaydi shaqadeed ma asaa nin raga is difaac karo guys runtii igu maada aniga ha runtii igu maada laakiin raga habsaa haysto my brothers guys aniga habsoo ana idinka warqabo anagaana la dhalane anagaana wax u ah ha marka leedihiin wax qabsaday miyey weesi anaga san ku fiirinoon anaga ayaa san ku fiirinoono waxay rabtaa sameysato xur waaye ha waxay rabto ha sameysato taa adi aad dhashay ama tii kula dhalatay ama taa aad qabtid kaliya u talay runta igu ma waanay okay dadka xabsa kama seersana mid aan sheega dadka xabsa kama seersan een youtuberada qaar xabsa kama seersan waxaan leeyahay lama taqaana ma aha youtuberada Soomaalida dhan waa hal ilabo wayn is ogyihiin wayn he is ogyihiin laakiin xabso xilligi xiskeedi imaado waxay rabtay sameysan kartaa xilligi maankeedi imaado waxay rabtay sameysan kartaa guys haddii kor ayaa waxaan arkay een video aanay xabsa wareysanayo een dadka qaar hadaan ka hadlaayo si xun inay macnaha een reaction ugu bixiyaan waan fiiriyay eeyaha sidood banaanba looma jawaab aan ku dhahay waan ka aamus eeyaha sidood bar looma jawaab waan ka aamus
إياه قار أو معناها يوتيوبر يوتيوب هنقولي كلك تي والله بالله أطلع بين فعله ويشغل ما تقانين only يوتيوب كأنك سوق يلسين بس تقانين ويا أنا جا أكل ما تهينه إلهي شغل كلام يدم برين أنا جا هوبي يعني يبلودين ويوتيوب كا لكن شغل يعني ما أنت ربنا فيديو سوق لنا ما أنت ربنا ما يهمن شقوين بدت كمرقتين شقوين بدن كلالن ها شقوين بدن كلالن هل إلا بيسد حما ها هل يلاو يسد حما واقرت زما لكن دت كان قيلنا يو ربا قودي ماشان لجوغ أنا جوج لا أنا، بليس أم بليس، قبضان وإذا كيرته كذا ماذا، حبسه كذا ماذا، حبسه بوس حاجة دم إذا كذا بنانو كذا ماذا، قف كيرب تي الله، قف كيرب تي الله شاك سنة، قف كيرب تي صاحب لنا قنة، قف كيرب تي نن ونقنة نات ونقنة سا، guys وحا إذن شيء جاي حبسه إن كدكتين أيه إذا هم بونه، حداد حبسه فيديو كلا إلا ده هاي يوتيوبر ده قار رياكشن كسب بيان أي معنى إن رياكشن فيديو على قدر بيان. لكن سي قادر هدي او سو بخيان او حبس اي كو ددعسانayan بلاني احد ايان كا قادني ان لوكتو لوكتو لو سارا جايز لوكتو لوكتو ان لو سارا الا اي ماشي كسو اسكومن ددكو نغ سوتو الهي افكان و حنوسي متقانين الهي افكان و حنوسي افكان و امسيا وحبدنو وحبدنو او دبولنيا لكن مالنتو سو فقتو دات iyo dadku badan way ku qaadan la waa dad intan ku sheega ha waxa ku haboon inaad xabsa ka dhamaatid intan ku sheega xabsa ka dhamaaw haday isku ima weeseen hadal inaan si faahfaahin rabi haday isku ima weeseen maahan gabadha ka yar oo 18 jeer dhali karto inaad dabagal ku sameysido video ay leedahay si qaldan aad ugu jawaabtid waa dumar waa gabar yar Soomaali waa gabar walaashina waa gabar waalid aan u nahay waa gabar agteed aadna ku soo kartaan ahantida dadka kale social media haddii ku arkaan xabso wallahi billahi utlahi xabso agteed ay ku soo kartaa he iido yar iskuul ka imaaneyso oo cunto la siinayo arki jiray xabsaani ay agteen soo ard jirtay ka sheekay habsa dii la gursaday manna gween ba wa may 17 aloo gursaday habso ha 17 aloo gursaday xilliga la soo farna waa loo jeeday xilliga gursan waa loo jeeday saddex sano ma la qabay marka waxa sameysiin nimankiina waa weyn gabadhaan ka dega qofkii rabta hadii uu keen karta qofkii rabta hadii uu keen kara qofkii rabta saaxib ka dhigi karta qofkii rabta nin ka dhigi karta qofkii rabta ayay ka dhigi karta adeem qolalan aqoon umuli ka dhamaa ka dag taasan kaaga tagaani ahantid wax kale ma kaaga tagaa guys love you so much belka sa dunida ka joogtiine inta dhawaaqayga ii muqaalkayga hada daawato ay faantay meel almeesha uu la jeedane waxaan rajaynayaa inaad laqto wash up siisid wabillahi tawfiq one love bye bye